tusudu ahaan jiray si ka fiican. Nigana maadaama nasiibaan u helay anigoo ka mid ah dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, fursaddan qaaliga ahna helay, ana waxaan diyaar u ahay in ciidanka la dhiso, haddii dalkeenna uu noo hagaago. Markaas ayaan waxa ku faanna haysanaa dal dalkaan aheenna ma haysano. Midka aan wax ku nahay maanta waa kan, midka berita ciyaalkeena wax ku noqonayana waa kan, midka maanta aad sharafka cizadan aad ku leedihiin oo laidinku qaadaya waa dalkan, midka aad ciyaalkiina ay higsanayaana waa kan. Maadaama dal kale aana heli karin, waxaan u baahan nahay qof kasta oo annaga naga mid ah waajibaada ka saaran meeshu uu markaasi waajibaad kaga saaran tahay inuu qabsado. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waajibaada idin saaran. Waxaa idin saaran sharaftii, karaamadii, xaddii ummadda Soomaaliyeed ayaad wadataan. Magaca Soomaaliyaad ku socotaa, ma socotid magaca qabiil, ma socotid magaca shaqsi kale. Waxaa maanta diyaaradan aan ujeedaan idin ku keenay waa magaca Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaad magaceenna Soomaaliyeed aan wada leenahay inaad ilaalisaan, inaad fursaddan qaaliga aad hesheen aan qofka kaloo Soomaaliga uusan helin inaad ilaalisaan, inaad wixii laydan baraayo oo si fiican usoo barataan. Waxaad tihiin dadkii berita dhalinyarada kale waxbari lahaa. War fursadiin oo kale aan heli doonin qaarkooda dalka gudihiisana waxay bartaan. Hogaanadan jahwareer ka dhacay inaad hogaanada aad qabataan, inaad ii sheeg fursadaha maanta aad hesheen dalkaani iyo dadkaani ummadda Soomaaliyeed aad ugu faa'idaysaan. Walaalayaal, anigoo dhalinyar ahaan idinla hadlay, waqtiga ha nagu luminna. Waqtigii qof idinka idin ka mid a lumiyo uu naga lumi. Waxaa dhacday 25 qof inaan dirno, 30 qof inaan dirno, 28 qof, 13 qof maanta isoo laaban rabo. Waa lii weyniyaa, war maxaa wax u dirtaan? Waxaad dirtaan ma soo laabtaan? Dhammaantiina baasaboora idin wada jiray, qaar idinka idin ka mid ah waxaan usoo xiray intii tababarka aan u xiraayay, qaar idin ka mid ah waa waxay waa imaadeen, wixii hor waa laga tegay. Markaad wax soo barataan, meel munaasibkiina ayaad dalkan ka qabanaysaa. Nolol noloshii hore ka fiicanaad helaysaa, mishaar mishaarkii hore ka fiicanaad helaysaa. Waan soo laabanay marka haddii idinka oo kale aan dirno iyo kuwa kaloo idinku xiga intaan soo qaadna aan dirno ee kuwa kale aan sii dirno ay soo laaban waayeen nasiib darow. Hadday wax soo baran waayeen nasiib darow. Haddii annagana asad idinka dhigano, adduunyada waxaa looga faanaa beerta waa la beeraa, laakiin sababta loo beeraayo inay soo baxdo lagu nafaqadeeda la helo. Qaranka Soomaaliyeed waxaad u tihiin beer. Waqti aan idin geliyey, waqti kalaan rabna in idin gelinno, waxaa la rabaa waqtiga dhow in laydinka faa'iido. Meeshii annaga inaan idinka faa'iidna aan rabnay, haddaan dadkii la waayay ka war dibkadeeda. Waxaan idinkala dardaarmayaa fursadaan inaadan qaranka Soomaaliyeed ka lumin. Haddaad ka lumisaan, aad u aragtaan in opportunity ama fursad kale inay tahay oo meel kale lagu aadi kara, xaaran idinku tahay. Qaranka Soomaaliyeed idinma cafinaayo.